dadku iyaga iskood isu maamula iskood u dowladaysan iskood Soomaaliland u jecel oo uga shaqeeya laakiin ma aha dad ay dowladani waqti u hayso ma aha iyo dowladii hore toona sheekh baan tagay bariyo afar ambalaas baa jooga kala jaada oo brooya waana sheekh halka Soomaaliland ku eegtahay looma dhaafayo bari sheekh Soomaaliland la yidhaahdo xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina laga soo doortay gobolka Sool ayaa ka hadlay duruufaha adag ee waqti xaadirkani ay wajahayaan deegaanadaasi laga soo doortay si gaarana waxa uu xusay dhibaatada uu xanuunka xumadu waqtigani ku hayo dadka ku nool deegaanadaasi isagoo fariin kala duwan u diray xukuumadda hadda talada dalka haysa ma jecli inaan ka hadlo warbaahin aan wax laala wax ka soo noqonaya jirin laakiin maanta way kaliftay halkii loogu talagalay bay maraysaa inaan hadlo maanta sababtoo oo ah reer miyigii dadkii reer miyiga xanuunkii xumadda iyo xanuunno kale oo shubana ayaa aad u saameeyey oo aad u haya oo aanay jirin wax ambalaas ah iyo wax og iyo cunto iyo raashin iyo deeq la gaadhsiiya aanay jirin awalba dowladani iyo dowladihii kala dambeeyey ee 2-3 sannadood ee Soomaaliland sheekh may dhaafi jirin mana dhaafaan sistemkooduna ma dhaafo marka sheekh dhaafto shinci cas oo dhooba abaal cagaa la gelaysaa oo aan haba yaraatay wax dowlad la yaadaa meesha ka jirin iyo wax dhaqdhaqaaqa oo run ah oo la taaban karaa dadku iyaga iskood isu maamula iskood u dowladaysan iskood Soomaaliland u jecel oo uga shaqeeya laakiin ma aha dad ay dowladani waqti u hayso ma aha iyo dowladii hore toona magaalada ugu dadka badan cayn waa magaalada Oog afar waa la hubaa oo afartii hooyo ee dhashay baa hadashay caruurtii dhimatay ee u dhimatay xanuunka xumada paracetamol iyo painkiller iyo kaarjabin ay habeen ku seexdaan ayaa ugu daran dhakhtar ma joogo wasaaradii ma joogto cid wax ka qabanaysa ma jirto caruurtaa dhimatay miyi baa lagala soo cararay marka qofka yar ee xanuunsan ayaa miyi lagu baxnaaniyo ee muddo dheer la baxnaaniyo ee waalidku uu u dadaalo ee aan raashin hagaagsan oo la siiyaa jirin ee aan nafaqo jirin ee ay isiraadaan haddaba ka baxday ilmi yaraa intaanay ka bixin dhakhtar kula carara ee ay oog yimaadaan ee ay ka waayaan xabad kaarjabina iyo dhakhtar soo dhaweeya iyo neers meel la ka shaqaynaysa isbitaal shaqaynaya waqtigan haddii awalba isbitaalada caafimaadka ee dhulkaasi uu ahaa dhul laga guuray dee dowladdu waxay ahayd bar hadday ogaatay xumada noocan iyo xanuunka cayn kale epidemika ahee powerka ahee aad looga yaaban yahay waxay ahayd inay dowladdu system temporary u samayso oo bal at least waqtigan aad dadku u soo daadanayo wax laga qabto nasiib darro agaasimayaal ka hadlaya iyo wasaarad ka hadlaysa iyo cid afka soo marinaysa reer miyigu waa dadka dalkan iska leh weeye waana dulman yihiin 24 saacadood xoolahooda lama iibsado oo si fiican looma iibsado oo caruurtoodii ummadoodu ma laha dhakhtar iyo caafimaad saasay tahay haddana maanta waxaa dhacay arrin emergency ah oo xanuun caalamkaba ka wareeriyey gaar ahaan dalkeenna ayaa jira oo xumadii ah xumada bal qofku weyn baad aragtay ee magaalo jooga ee lacagta haystaad aragtay si ay u gelayso ilmaha yar ee miyi jooga ee malnutritionka ah een hooyadii caana lahayn hooyadii aanay caana iyo naasay siiso wax ka helaya jirin ilmaha yar ee ku xanuunsada halkaa cayn oo dhammi ambalaas shaqaysa oo caafimaad qabta male halka magaalooyinka kale ee dalka mid waliba ay kala dooranayso sheekh baan tagay bariyo afar ambalaas baa jooga kala jaada oo brooya waana sheekh halka Soomaaliland ku eegtahay looma dhaafayo bari sheekh Soomaaliland la yidhaahdo kastamadeedu kastama shaqeeya maaha checkpoints baa leedahay checkpoints ayaa la yidhaahdaa baabuurta iyo hantida ganacsiga ee la qabto waa la silciyaa iyo ganacsatada waa la silciyaa hargeysaa laga silciyaa hargeysaa agaasimayaasha jooga iyo madaxda hargeysa joogta ayaa baabi'isa oo silciisa telefoon ku silciisa maamulka halkaa ka jira oo aanay awoodu lahayn in shaqadii loo idmaday ay qabsadaan marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo aan u sheegayaa cid kasta oo ay khusayso gaar ahaan
هيئتها عافيماتكا كشغاله له وسارد عافيماتكا ان اي سي دغدغه اوغو غورمدان فيدميغا كو هريريسن غوبلكا سرار يا عين او اي سي امرجنسي اوغو سميهيان ميل لوغو دبيبو دووين دغدغه لا غارسيو دووين كو لا يقان محمد كو وناغسن كارجبينتو اوغو هريسو aad iyo aad baan ugu boorinayna barina waanu hadlayna saadamana anagu afartan xildhibaan waanu hadlayna hal la gaado dadka oo si dhaqsa ah loogu gurmado waa emergency way deegaankii la iga soo doortay oo aanan wali ku noqon xataa waxaan kula noqdo iyo wax lagu celiyo oog way oog meesha ay afarta caruurta ah afartoodii waalid hadlayso wari MFTV ay ka soo hadashay cid ilaahay abuurto ka jawaabaysaa ma jirto marka shicibku hadlana waa markay ugu daran tahay dawlad fulina baa joogta dawladda inuu dooranay arrimaha inay ay sida ugu dhaqsaa badan leh wax uga qabato anagu emergency-ga caynkaas oo kale ah waxba kama qaban karo xildhibaanaan inay kooban waxaanu qaadanayna waa mushahar yar laakiin waa khasab waxaanu ka shaqeynaynaa waxa weeye deegaankiina laga soo doortay dee tagistiisa qura ma ahe waa in aanu u dagaalannaa mar walba oo ka warhayna haddii ilaahay ilaahdo oo fariinta shicibka gaadhsiinaa إداي خصيصو ومحمد حان عبد الله محمد حذيفي ورك الله انتافك الصوماليقة تلفيشن كسي بي اي هرقيسة واو واسبول كيسو في عيسا حيو واتكيشي سما ما شاء الله ساح محاك كش بصي واحد كش بتحيل مفرن طبان دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا